halkan fariin baan ugu dirayaa nimanka hoggaanka raganimo ma aha nin sargaala oo aad qabateen oo maxbuusa oo jeelka ku jira ayaa raganimo ka saacadood hadduu istiijo tagayo iyo hadduu biyo doonayo aad kamaradi daba taagantiin waxaas waa qashinimo waxaan u arkaa badan ugu inay la yaabo ku noqotiba Faisal Cabdi Bootan baan qabanay buush madaxweyne buush inaad qabateen kama duwana aan waxaan ka mid ahay raggii in gooj cadde ku dhaawacmay maalintii 22-kii un yani xiliyahayga aan ku waayay maqlaan maayo Faisal sidaa ku maqlaan maayo wax weyn waa laga soo saaray halka oo laga soo bixiyay xurriyadiisana uu helay waxaan leeyahay waxa la joojiyay rag dilay nolol buu geeyay halkan qaar baa ku xiraan lagu aanayna xildhibaano halkan ku xiraan waxba uma geysanadii Allahumma salli ala sayidina Muhammad ilaahay baa mahadow dhan iskale ummada muslimiinta dhamaantood waxaan leeyahay Ramadaan kariim laba qodob baan doonayaa inaan halkan kaga hadlo sida dhabta aanu markii hore in ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ka tirsan baan ahay aanu waxaan ka mid ahay raggii in gooj cadde ku dhaawacmay maalintii 22-kii ahna waliba isla maalintii hub laga soo yaacay ayaan ku noqday anigu yani xiliyahayga aan ku waayay de anigu maalinta ay qadhaadato rag shaqeynaya oo waxa weeyaan waddankan macnaha inay ilaashadaan ay aad u furan tahay baanay dadna yani waddanka inay 24 saacadood halka aflagaada iyo cay la soo fariistaan markaa waxaan leeyahay aflagaadada hal joojiyo ma maqal karaan leeyahay anigu ka shaqsi ahaan taasi waa taa in hal qodobna ciidanka qaranka halkan marinaya horta ciidanka qaranka dhamaantood waan salaamayaa si u dhanyeen guud ahaan madaxweyne Jaba waxaan leeyahay ciidanka qaranka fariintan u dirayaa waxa weeyaan iyo khalad fara badan baa jira oo miidiyaha oo yacni sirteena in ay ka mid tahay waxaan leeyahay la joojiyo waxaad soo duubaysaan yacni tiknikadeen iyo meesha ay taalay goobihii ay taalay waxaad soo duubaysaan distinka aad ku jirtaan waxaan meesha u joognaa waa cadow deen meesha ciyaar gudub maynaa imanin waxaan leeyahay la joojiyo taana waa khalad hal la joojiyo halkan fariin baan ugu dirayaa nimanka hoggaanka raganimo ma aha nin sargaala oo aad qabateen oo maxbuusa oo jeelka ku jira ayaa raadinta ka saacadood hadduu istiijo tagayo iyo hadduu biyo doonayo aad kamaradi daba taagantiin waxaas waa qashinimo bini'aadamnimana ma aha soomaalinimana ma aha raganimana ma aha hadda waxaan leeyahay waxa hal la joojiyay rag dilay nolol buu geeyay halkan qaar baa ku xiraan lagu aanayna xildhibaano halkan ku xiraan waxba uma geysanadii markaa deeragu markuu isku hor yimaado ayuu dee nasiibkiisa kala qaadaa laakiin waxa uu ugu daafnimay iyo gudoomiyadnimadii waxa la joojiyay haddii ay yani si socotana de la kala maqlaan maayo halku jooga loogu imanayo isaga yidinka maqlaan maayo Faisal sidaa ku maqlaan maayo wax weyn waa laga soo saaray halka oo laga soo bixiyay xurriyadiisana uu helay insha Allah taala masuulkiisana waa ahande wixii waa walba ahaa la uu ahaan waxaan u arkaa badan ugu inay la yaabo ku noqotiba Faisal Cabdi Bootan baan qabanay buush madaxweyne buush inaad qabateen kama duwana waxa damnimadiin ma aha magacna ma aha sumcadna ma aha sharafna ma aha rag uu istilaayo dagaalmo dhamaanin haddaba waa la isurreeyay waa la isor fadhiya marka waxa la joojiyaan leh ninka maxbuuska aad haysan la idin xidhan kamaradana la daba taagantiin ka joojiya dagaal culus ayaa go'do waxa uu ka qarxay magaalada Diinsoor ee gobolka Bay waxaana la soo sheegay khasaare kala duwan dagaalka ayaa u dhaxay laba milishiya beeleed oo halkaasii wada dega labadan milishiya beeleed ee dega degmada Diinsoor ayaa hore waxa isaga dilay 20 ruux mana jiraan ilaa hadda waa waan la wado oo labada dhinac lagu kala dhexgalayo ciidamada AMISOM ayaa isku dayay inay kala dhexgalaan labada beelood waxaana magaaladaasi ka socda kulamo lagu xalinayo xiisadani ilaa hadda lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan saacadii la soo dhaafay ka qarxay magaalada Diinsoor ee gobolka Bay mana jiro wax waraa oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo ku Bangiga Adduunka oo ka mid ah hay'adaha caalamiga ee dowladda Soomaaliya ka caawiya kabka miisaaniyadda iyo mashaariicda horumarineed ayaa ku hanjabay inay joojin doonaan dhaqaalaha ay siiyaan Soomaaliya qoraal Bangiga Adduunka uu diray hay'adaha dowladda ee u qaabilsan dhaqaalaha ayaa lagu wargeliyay in xisaabirkii dhaqaalaha bangiga ka baxay aan la soo gudbin kaasi oo ahaa in la soo gudbiyo 17-kii bishii December ee sanadkii 2022-kii sidoo kale qoraalka Bangiga Adduunka ayaa lagu xusay in dowladda Soomaaliya ay codsatay in la siiyo muddo 9 bilood ah si ay u soo ururiso xogta isla markaana ay u soo gudbiso Bangiga Adduunka Bangiga Adduunka ayaa xusay
inaysan suuro gelin ballanqaadyadii dowladda ee ku saabsanaa inay soo gudbiyaan xisaab xirkii sanadkii 2022-kii iyagoo tilmaameen ugu dambeyn hay'adaha dowladda u qaabilsan dhaqaalaha looga baahan yahay in 13-ka bishan March ay soo gudbiyaan xogta xisaab xirka. Bangiga Adduunka ayaa ku hanjabay inay jooji doonaan ilaa 3 mashruuc oo muhiim ah, kuwaasi oo la filayo in la fuliyo bisha Abriil ee soo socota. Sidoo kale bankiga ayaa xusay in la joojin doono islamarkaana aan la kordhin doonin mashaariicda horumarineed ee ka socda dalka. Marka laga soo tago qoraalkan ka soo baxay Bankiga Adduunka, ma jiro wax wara oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan qoraalkan ay soo saareen. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah maxkamadda ICJ oo galabtay soo saartay amar ku socda Israa'iil oo ku aadan Gaza. Mareykanka oo bilaabay ka hadalka ciidamo nabad ilaalin ah oo la geeyo Mareyka Gaza. Haddaba arrintan sida ku hirgeli kartaa? Maxayse yihiin caqabadaha ku hor gudban? Mareykanku isagu diyaar ma u yahay ciidamadaas inuu ka qayb qaato? Wagagiska caabita Falastiiniyiinta oo ka soo saaray hawlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhanka ciidanka Israa'iil waxaa ka mid ah taangiyo la qarxiyay, sidoo kale waxaa ka mid ah ciidamo miino lagu qarxiyay iyo weliba toogasho toos ah. Gaza iska horimaadi ayaa socda, duqayntuna way hareer socotaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa bayaan culus oo caawa ka soo baxay Israa'iil, kaasi oo lagu dalbanayo in uu si degdeg ah isku casilo ra'iisul wasaare Netanyahu. Israa'iil duqayn ayay ka geysatay Suuriya, qasaare ayay geysatay sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Abayna Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in isku horimaadidu ay ka sii socdaan Israa'iilna duqaynta ay sii wado. Wagagiska caabita Falastiiniyiinta oo war soo saaray ayaa waxay kaga hadleen weeraradii ugu dambeeyay ee ay la baagsadeen ciidanka Israa'iil. Waxaana wararka ugu dambeeya ka mid ah in dagaaladu ay ka socdaan agagaarka cisbitaalka Al-Shifa, iyadoo ciidanka Israa'iil la wari aysan u suurtagelin in xoogaga iska caabita Falastiiniyiinta ay si buuxda uga qabsadaan agagaarka cisbitaalka oo ay ka soconayaan dagaalo faraha looga gubtay. Inkastoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku andacoonayo in ay gacanta ku hayaan waqooyiga Mareyka Gaza, laakiin haddana wariyaasha ku sugan aaggaasi ayaa soo sheegaya in isku horimaadyo ay socdaan. Haddaba furimaha hore ee dagaalka haddaynu eegno iyo wararka ka soo baxaya xoogaga iska caabita Falastiiniyiinta, guutooyinka Isdiin Al-Qassam ee garabka hubaysan ee Xamaas ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in deegaanka Al-Qaraar ee ku yaalla waqooyiga magaalada Khan Yunis caawa ciidanka Israa'iil ay ku galeen, iyagoo sheegay inay gubeen taangi nooca Merkava ah iyo cagaf-cagaf iyagoo adeegsanaya qoryaha Al-Yasin 105 iyo Tandum. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa guri ay ku qarxiyeen kadib markii miino ay ku rakabeen. Waxaana ay sheegeen in ciidamadaasi oo lug ku marayay halkaasi in ay dhimashiyo dhaawac u geysteen. Al-Qassam goorsii horeysay sidoo kale waxay sheegeen in deegaanka Talalxawa ee ku yaalla koonfurta magaalada Gaza ay sidoo kale ku beegsadeen taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca Merkava, iyagoo ku gubaya qoryaha loo yaqaano Al-Yasin 105. Warbaahinta aaggaasi ayaa sidoo kale waxay soo warinayaan, waa wariyaasha ku sugan aaggaasi ayaa waxay soo tibinayaan in diyaaradaha dagaalka Israa'iil galabta ilaa iyo caawa duqeymo ba'an ay ku hayaan xaafadda Al-Zaytuun ee koonfurta magaalada Gaza, iyadoo wararka ugu dambeeyayna sheegayaan in halkaasi isku horimaadyo ay ka socdaan. Goorsii horeysay oo maantaya ciidamada Israa'iil waxay qirteen 8 askariin ay kaga dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyay. Sida Israa'iiliyiintu ay qirinayaan dhimashada iyo dhaawaca ciidanka Israa'iil, iminka dhanka dhaawaca waxa uu marayaa 3,300, iyadoo la leeyahay 490 ka mid ah dhaawacooda waa mid halis ah. 1,509 askari ayaa waxa la leeyahay waxay ku dhaawacmeen intii uu socday dagaalka dhanka dhulka, iyadoo wararka ugu dambeeyayna ay sheegayaan in geeridu iminka ay marayso ciidanka Israa'iil 596 waa guud ahaan. Marka la eego ilaa iyo 7 Oktoobar, dagaalka dhanka dhulka markuu bilowdana dhimashada waxay maraysaa 252, laakiin warkan war ka duwan waxaa sheegaya ilaha madax bannaan
يورك ليه لي حوج إسك عبتا فلسطينيين أو شيء جيرد إني كمان كنت هاي دعوة إنه أكبدني هاي كمان يالكن أو كله إذا كإسرائيل لكن إسرائيل قرن إسوا مرياش كسبن إسرائيل يمربا وربعين إسرائيل يا شيء جيا إن جواها لو أسوا أسكرت يا قبورها أي بوح رافين يدو مالي وربل شيء جيا إن تعسيها الكاسع كصوت لكن من ترك إسرائيل وركاس وركدون أي بعيان ودعوة كلي أي كأكيان عيد المدودة وقت هذا ما مريك قزة دقال كان كسو هذا وريد من أمدعين ليه بلد بدقال كسو هذا إسرائيل وحي كوها من إسا قزة إنا قعان تكوسي هايسو إن كستو موقف كاسي ويسيرا بدلين معلمه يقدم بيه كدي مركي يواف قرانتي وزيرك قاشان لقا أوشيغي إنا سن أود أولاهين إنا كسي نقادان مريك قزة sida marka laga yeelayo mareeka qas dagaalka kadib ayaa su'aal badan ka taaganta mareekanka Israa'il waxay qabaan Hamas inaysan ka sii talin sababta waxa la leeyahay Hamas haday meeshaasi gacanta ku sii hayso aan wees abaabuli kartaa wax ka daran 7 October waxa ay dhigtana way dhigi kartaa baa la leeyahay laakiin Hamas inuu guuleysto ma hare meesha si kale oo ciidan iyo maamul iyo cid kale ka shaqeyn karta ma jirto dad badan waxay qabaan فلسطينيين إن آيوهود أكتر شلان مركا رير يوروب يبريتن وحي قبان مامولك محمود عباس اللي قوه ريجي مركا قز لكن فلسطينيين وحي ليه أميجا نقاق قوة ذا قوان كين قارهان حماس إسماعيل هالي وحالي ساعدي قدن بيوحو يري مامولك فلسطينيين مركا قز إيقا قوان إسكره إن أرنتان كهان لكرتا مجرتو لكن ور أرنتان سيكدوان أي واحو كسوا بحيا واحدة قاشان لقيا ودك مركا إذا باتي قونك وحنا لليهي waxaa bilowday warka ku saabsan in ciidamada nabad ilaalin ah la geeyo mareeka qasa qorshaha markii hore Israa'il ba soo bandhigtay waxay rabtay in ciidamo ka socda wadamada carabta iyo qunyar socodka lagu tilmaamo sida Masar imaraadka iyo Jordan in la geeyo halkaas laakiin Hamas waxa soo diiday waxay raadeen cid iman karta mareeka qasa ma jirto annaga iska leh maamulka iyo go'aanka marka mareekanka hadduu xalaleeyo wuxuu ka fakarayaa ciidamada ka socda yaan wadamo kala duwan oo nabad ilaalin ah in la geeyo halkaas su'aal baa marka la weydiiyey saraakiisha Gabatigonka waxa la yiri ciidamada mareekanka ma ku jiri doonaan ma yaa la yiri mareekanka inuu hawo yaraat ciidan gasma geeyay meeshaas wax ka socda la ogyahay inuu baabay maantay mid ka mid ah wargeysyada Israa'il oo soo xiganayay qoysaska lagu haysto habista hanta looga haysto ehelkooda mareeka qasa iyo hooyoyinka iyo waalidka askarta ah ka dagaalamaysa mareeka qasa maanta waxa yiraahdeen sicad askartan ayagoo meed ah ayaa mareeka qasa lagu haysta marka xaaladda sidoo akta cid kasta way ogtaa Israa'il oo awooday lahayd la ogaa iyo sidii adduunka ma taqaana ay u sheegay jirtay awood buuxda ayaa arkaysa waxa lagu dhigay marka min meeshaas ciidan u dirsanaayo iyo dawladdu dirsanaysa way adagtaa لكن هذا كاسب بلوضي واي وركاس مركا لغتغو عاوة وروين ايا وحو كاسب بحي محكمة دا ICJ ومحكمة دا عدالة دا الدونك ومحكمة دا إسرائيل لكياني اللي يري دنب الدقال بيكاو دا مريكا قزة يا كياني كونفر أفريكا كونفر أفريكا مركا مالمهان وحي ودي إني محكمة دا كترا هذا إن إسرائيل وحي كترا هذا نيسان فولين mana aqoonsana go'aamada ka soo baxay maxkamadda meesha marka ama wax ka qabta ama magacan aad sheeganaysaan ee cadaaladda adduunka loo